maxkamadaha weydiiyey madaxweynaha waan u gudbinaa gudoomiye ku xigeenka hanti dhowraha qaranka Soomaaliland ayaa saaka waxa uu kulan la qaatay gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland kulankaas warbaahinta dib u joog ka ahayd markii uu soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah u la hadlay gudoomiyaha gudida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo gudoomiye ku xigeenka hanti dhowraha qaranka Soomaaliland waxa uu kulankan u nimid waxaanu yeedhay gudida dhaqaalaha waan ka aqbalnay waan nimid si fiican u arimis kula eegnay waan dhameystirnay si fiican aanu uga wada hadalnay marka wixii faarada information waxaad weydiin kartaan gudida dhaqaalaha maanta aanu ka wada hadalno taada u baahan tiin xafiis lagu kaalay xaarkii dub habaynta maamulka maaliyadda oo halkan gacanta ku hayo xaar runtii aad iyo aad ugu muhiim qaranka oo runtii muhiimad weyn u jooga ayaanu ka wada hadlaynay xeerka dub habaynta maamulka maaliyadda xeerkaas qorshuhu ahaa inaan wax ka weydiino qaybaha ka khuseeya hanti dhowrka guud runtii su'aalo badan baanu wax ka weydiinay maadaama xeerku ku jiro mashruucan sharciga ku jiro waxa weeye qabyo qoraalkii guddida gacanta ay ku hayso aad iyo aad u mahadsantahay khadar seed telefishanka sahan.